arintaas iyo magacaabista wasiirka awqaafta iyo diinta ee sheekh mukhtaar rowe aw mansuur. Arrinkan oo ay leeyihiin ministara laga dhiga ayaga suuqa soo gashtay si reer koonfur xildhibaanada reer koonfur galbeed ay uga dhaadhiciyaan codka in la siiyo ayaga. Waa been, asaga kuma waafaqin, mana uu dhihin wasiirnima rabaa, mana u malaynayo inuu rabo in reer koonfur galbeed la kala jaro sida koox yaroo ayaga ay wataan ay damceen inay kala jaraan reer koonfur galbeed oo lafta gareen laga hor imaado. Xataa hadduu extrem uu aaminsan yahay nin raba in gobolladiisa laga kala jaro ma aha. Absolutely inay mideysnaadaan ayuu wax arrinkan oo ay leeyihiin ministara laga dhiga ayaga suuqa soo gashtay si reer koonfur xildhibaanada reer koonfur galbeed ay uga dhaadhiciyaan codka in la siiyo ayaga. Waa been, asaga kuma waafaqin, mana uu dhihin wasiirnima rabaa, mana u malaynayo inuu rabo in reer koonfur galbeed la kala jaro sida koox yaroo ayaga ay wataan ay damceen inay kala jaraan reer koonfur galbeed oo lafta gareen laga hor imaado. Xataa hadduu extrem uu aaminsan yahay nin raba in gobolladiisa laga kala jaro ma aha. Absolutely inay mideysnaadaan ayuu wax walba siisanaya oo maadaama aan kasoo jeedo koonfur galbeed. Marka waxaan u arkaa unjust arrintaas iyo magacaabista wasiirka awqaafta iyo diinta ee sheekh mukhtaar rowe aw mansuur. Arrinkan oo ay leeyihiin ministara laga dhiga ayaga suuqa soo gashtay si reer koonfur xildhibaanada reer koonfur galbeed ay uga dhaadhiciyaan codka in la siiyo ayaga. Waa been, asaga kuma waafaqin, mana uu dhihin wasiirnima rabaa, mana u malaynayo inuu rabo in reer koonfur galbeed la kala jaro sida koox yaroo ayaga ay wataan ay damceen inay kala jaraan reer koonfur galbeed oo lafta gareen laga hor imaado. Xataa hadduu extrem uu aaminsan yahay nin raba in gobolladiisa laga kala jaro ma aha. Absolutely inay mideysnaadaan ayuu wax walba siisanaya oo maadaama aan kasoo jeedo koonfur galbeed. Marka waxaan u arkaa unjust weerarka lagu hayrogo xataa hadduu uu yahay argagixiso ama uu ahaan jiray ex argagixiso by his own iyadoo qof dhiyan kasoo bax uga soo baxay uuna ka shallaayay markuu ogaaday ujeedada argagixisada uu galay. Ujeedada uu asaga fasiray uu galay ahayd in qabyaalad meesha ka jirtay oo dhibaato qabyaalad darteed uu uga soo baxay. Marka aan idiin soo koobo xoogaa ma rabo sida guura inaan lecture meesha ka bixiyo. Waxaan ka wadaa argagixisada maanta Soomaaliya ka jira waxaa ku jira kuwa aan argagixisada ku jirin oo political leverage haystaan as much as argagixisada wax dilaan oo kale wax dilaan ummadda aaday u laayaan. Example idinkaga soo qaadana hadda aad waxaa idinka u hadal heeheyseen waqtigii farmaajo iyo sharciga waxa gudbo. Waqtigii farmaajo kusoo walaal, kusoo ma ka dhacday Saadiya? Haddaana maqlay Saadiya, waan kugu soo celinayaa meega ciladaa ku haystaa umaleynaya annaga kuma maqalno. Okay, hay waxaan ka wadaa political leverage ay haysteen siyaasiyiin wax dilaay. Aniga sidaa aniga wax u fahmaan ka wadaa lawyerska run waaye legally advantage haystaan in they can maneuver. Waa safe laba dhinac ah, beenna way ku sheegaan sharciga, runna way ku sheegaan. Marka waxaan ka wadaa aniga taas ma haysti hadda, laakiin waxaan u jeedaa aniga qofka wuxuu dhaho ma raaco waxaan analis garaya ani xataa dhacdada waxa qof walba sameeyey isuday waxa u dhacaan waxa dhacda facts aan haysanin in islow iyo sambalooshe ay boqol jeer
isku dayeen shirqoolo kala duwan from maxaa la dhahaa qalbi dhagax til dilki zobe marka dilki suke dilki zobe amar ayaga adiga ku wata pointiga hadda meesha taagan rublo saadiya in doonta inuu tanyo saar miiska waxa waa mukhtaar rubo laakiin haddaa gashid sambal oo shay iyo rag kale waxay noqonaysaa doonta inay naga baaxata qof walbana haddaa raayi kale ama fikir kale inuu asagana ka qaba adigana jawaab meesha aa ka heshid doontana ay naga noqotaa midii aan miiska soo saarin maahana mid kale waan kaa raaligelinayaa inaan muud ku saaray laakiin waxaan kaa codsan lahaa inaad kusoo laabatid doota sidee u aragta maadaama aad dhahday koonfur galbeed aan kasoo jeeda mukhtaar rubo iyo xiritaankiisa iyo hadda in xil loo magacaaway sidee u aragta ku socdoodaa xilka la dhahoy waa la magacaabayaa asaga lagama maqlin kaar la isticmaalayo the same group oo political leverage hysteen ayaa wada ma garatay mana uu rababa sababtoo ah waxay rabaan inay ku boobaan gobolkiisa maadaama ay rabaan inay gobolkiisa ku boobaan cod ayay ka rabaan baarlamaanka gruubkiisa that's why ay u dhahoyaan waxaa la siinayaa wasiirnimo waa one of the lies aa suuqa keenteen ma garatay sug marka sug dee ha iga xirin aniga waxaan u haystaa marka terrorist waxa ah terrorist waxa ah those oo ku dileen zobe dadka hal kun si magaca farmaajo loo dilo oo lagaga hormariyo to exceed the number of dies dadka dhintay intii waktiga xasan sheekh dhibatay in one of the same time in lagu dilo is that not terrorism is not the terrorism su-aashan kuu sheega is not the terrorism just they have political leverage ministers iyo wixii agaasimiyaal oo niisay yihiin darteed inay dadku xasuuqeen lana qariyo lana qariyo aniga waxaan qaba waxaa u malaynayaa saadiya doodi waa ka baxday markaan kaa gudbaynaa waxay rukaada socida su-aalyanaan ugu darayaa shiilo qof experti wey marka amanano expertigeeda inay iska conspiracy ka tahay iyo inay reality ka tahay socida soo dhow walaale do you understand al-shabaab and if you understand ethiopia qoladii weertay ay ahaayeen yaase ka dambeeya weerarka ethiopia muxuu bays ku lahaa but i want to see basiskaaga horta inaan isku qolo ka hadlaynan kale soo dhow socida yaa hadda ethiopia mar dhaweed weeraray sababta u weerareen yaase ka dambeeya Ethiopia wixii weeraray iyo sam iyo robo haddaad isku xiroysiin oo dhiweysiin qoladaana keliya al-shabaab ah oo ethiopia weerartay ani waa idin kasoo horjeedaa you are covering up you are maneuvering the truth just like you did 30 years soddon sana bentas within benti ma soconays hadda waa laga daba imaanaya qoladii weerartay siyaasada aniga waxaan aaminsanahay ethiopia weerarkeeda waxay dan ugu jirtaa tblf tblf yaa gacansaar la leh hadda dadka gacansaar la leh tblf iyo westernka oo iskula jireen ayaa dan ugu jirtaa mar walba waxaa la dhahaa who is winning yaa faa'iida ku qaba in la weeraro soomaali maa faa'iida ku qabta maya marobo iyo gruubkiisa faa'iida ku qaba maya ma aragtay wadaadaa faa'iida ku qaba way haystaan wadaado ka badan oo wada salaf ah oo wada ethiopia way wada joogaan looma baahna kuwa al-shabaab ka imaaday soomaaliya inay